madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo waddanka Saudi Arabia ugu maqnaa gudashada waajibaadka xajka ayaa maanta Soomaaliland dib ugu soo laabtay waxana safarka madaxweynaha ka warbixiyay wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed waxana hadalladiisi ka mid ahaa Maxamed wa ala alihi wa sahbi ajma'in alhamdulillah rabbil alamin waxaanu u baxnay gudashada xajka waxaanu ka mid ahayn wafdigu madaxweynuhu hoggaaminayay dadkii uu boqorka Saudi-gu ku soo marti qaaday waxaan ku dhahday xajka gudashadiisa oo dad fara badan ahaa xajka waan soo gudanay shuruudihiisii oo dhan waanu soo dhammaynay alxamdulillaahi rabbil caalamiin dadkana waanu soo ducaynay dalkana waanu soo ducaynay annana xajkan gudanayna ilaahay dhammaantii baahaynoo wada aqbalo inta xajka gudashadiisii ka bacdi waxaanu la kulanay dowladda Sacuudiga xilligii ugu horreysay ayaanu waxaanu kula kulanay wasiir ka tirsan golaha dowladda ee Sacuudiga oo qaabilsan arrimaha Afrika wasiirka dowladda ee qaabilsan arrimaha Afrika wafdiga isu dhan buu na qaabilay waqti aad iyo aad u fiican buu na siiyey wax fara badan baanu ka sheekaysanay su-aalaad fara badan baanu jeedinay isaguna uu na weydiiyey cilaaqaadka muddo bilow buu ahaa waxaa nooga muuqanaysa inuu si aad iyo aad u wanaagsanna noo soo dhaweeyey waqti aad iyo aad u fara badanna na weydiiyey na siiyey su-aalaad badan iyo waxaanu ka wada hadallay waxay ahaayeen arrinta dalka Soomaaliland xaaladdiisa waaqiftiisa siyaasiga ah mandaqada ilaa iyo maxaan ku dhahdaayey badda cas iyo khaliijka cadmeed ee Gulf of Aden loo yaqaano maxaan ku dhahdaayey mawaaqifta Soomaaliland ay ka taagan tahay kuwii hore dowladaha carabta ay ku kala qaybsameen inaan innaku positionkeenna hore aan sii taagannahay iyagana markaa waxaan isla soo hadal qaadnay inaan ka wada shaqeyno guud ahaan xaaladda nabadgelyada ee mandaqada iyo gaar ahaan inta mandaqada aynu madlaca iskala nahay gacanka cadmeed iyo khaliijka maxaan ku dhahdaa badda cas inta aynu kaga beeganahay hadday tahay burcad badeeda haddii ay tahay human trafficking-ka dadka la tahriibinayo haddii ay tahay maxaan ku dhahdaayey barnaamijyada maxaan ku dhahdaayey illegal fishing-ka waxaan ku dhahdaayey badaheenna ka dhaca inahaasoo dhan baan ka sheekaysanay waxaan isla soo hadal qaadnay Soomaaliland inaanay iyadu haba yaraatee wixii ka dhacay burcad badeed ee dalka Soomaaliya la yidhaahdo qaybta ay kaga beegan yihiin maxaan ku dhahdaayey Gulf of Aden iyo qaybta Indian Ocean-kaba ay kaga beegan yihiin inaanay Soomaaliland haba yaraatee wax burcad badeed la yidhaahdo aanay ka dhicin waa xariir koosaar telefishinka madaxa bannaan Star TV Hargeysa.